Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay isugu yeertay odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi si ay kala hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ilaalinta carruurta iyo ka hortagga waxyaabaha lidiga ku ah amnigooda. Waxaana kulan ka dhacay xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedkaasi, iyadoona uu kula dardaarmay dhammaan ka qaybgalayaasha kulankan in ay ilaaliyaan carruurtooda kana fogaadaan waxyaabaha dhibaatada ah sida inay ku kacaan falal lidi ku ah amniga. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka magaalada ayuu ku faray in loo cadaalad sameeyo cid walba oo dhibaato ay ka haysato dhinaca maamulka iyo meelaha kale. Haddii maanta culimmadu fadhiiso, odayaasha fadhiyaan, hooyooyinka fadhiyaan, waxaan isleeyahay lafdhabartii ummadda waay, ayagana loo baahan yahay inay si gaar ah u fiiriyaan barnaamijyadan sida kuwa hadda gaarkan ku jirna carruurtii xuquuqdooda ku saabsan inaan la waxad gudbin iyo dhammaan wixii saasoo kale bilaadi ku saabsan. Annaga si guud waxaan ognahay dad salaaman nahay qaabkan koomkan Ilaahay uu abuuray iyo sida ugu talagalay iyo sida looga dhaqmay wax warqad lagu soo qorqorayo hadda qof soo qorqorayso bilaadina maaha. Wuxuu Ilaahay noo diyaariyey waaye. U baahannahay inaan baranno, fahanno, ku dhaqanno. Intaasaan laga baahan yahay ana gaadhsiino cidda aanan garanayn. Wax ay ka tagtay diinteenna ma lahan. Wax xaquuq hebelaa kan ma diinteena noo sheegtay. Keliya waxaan u baahanahay inaan baranno, fahanno, ku dhaqanno. Gaarsiina cidda markaa naga mudan oo aan fahansanayn inaan fahansiino. Markii la soo koobo intaasaa muhiimka ah. Sidoo kale barnaamijka hadda aan ku jirno caruur markii laga hadlayo waa dadka ugu daciibsan. Qofku markuu siisaba caruur yahay wuxuu u baahan yahay in la koriyo, waqti badan la siiyo, wax la baro, la tarbiyeeyo, la ilaaliyo. Barnaamijyada barayaan aan ku jirna ka wasaaraddan waxaa ka mid ah caruurta dugsiyada la baraayo qur-aanka kariimka ah. Macalimiintu waxaan ku tababaraynay inaan la garaacin, la dhibaateen, meel xun lagu dhufanin. Waxa la soo barbaarinaya waa ummad u baahan in la ilaaliyo. Cunuga markuu caruur yahay message kugu soo gaarsiinaya marka qaarkooda oohinuu kugu soo gaarsiiya xalga xataa inaysan uusan sheegi karin. Marka waxaan u baahannahay inaan xoog iskugu geyno insha allahu tacala inaan soo saarno. Cumar Guxurbeynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.